gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee kulmiye jaamac shabeel ayaa shir uu hore ugu dhawaaqay oo uu sheegay inay isugu imanayaan golaha dhexe ee xisbiga talada dalka ee kulmiye kadib markii uu saaka xaruntaasi yimi waxa xaruntaasi la wareegay isla markaasina ka hor istaagay inuu halkaasi galo ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi sharci darro tahay isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim sidaad arkaysa saaka subxii hore ayuu kusoo waaberistay ciidanka xarunta qofkii yimi markuu arkay iskaga noqday sababtaa fawdo uma jeedno qas uma jeedno rabshad uma jeedno nabadgelyadu waa muhiim waa wax aad iyo aad muhiima markaan anugu tegayna sidaa la wada socoteen waa laiga hor istaagay amar baan ku qablaabay ciidanku yidhaahday inaanad gelin alla maan khilaafin amarkii askarta waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay waxaan si ka xumahay weliyaal badan oo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegay waa la sidaro waxaan leeyahay wariyaashaale ha la soo daayo wariyaashaale ha la soo daayo xorriyadooda ha loo soo celiyo dembigii waxaa lagu dilay lagu qabsaday waxay waa kamarada waxaa le wax kale dembiga geystay ma jirto wariyaashaale ha loo soo celiyo xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha gudayo dibad ba iga soo gaaray oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigistaa shirka iyadoo waqtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobna xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen markaan talada rugnay irsala rugnay waxay noqotay nofembar horaanteeda in shirka aan ku beegno sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa nofembar shanteeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno wixii farsamaana gadaal baanu kala soo socodsiin doonaa wadatashiyadda baanu ka yeelan doonaa arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa markaa xagga farsamadana gadaal baanu kala soo socodsiin doonaa haddii alla idmo horta waa waantaa sheegayso ma ogi wax xogoon taa ka haya ma jirto wax culay su-aaliga gaarahan xagga madaxtooyadaiga yimi oo dib uigala iyidhina ma jiro waxay waa wadatashi xubno badanoo xubno fara badan oo golaha dhexaana dhex maray natiijada wadatashiyadaa ayay ka dhalatay dib u dhigan marka hore maanaan filayn in ciidan naloo adeegsado laakiin mar haday dhacday imika dee talada baa laysugu noqonaya horta maantay ahayd maanta maalintii aan u dhawaaqay in laysu iman lahaa maalintaa arki lahaydee maanta ahayd xubnaha golaha dhexe maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaala waa arki doontaan maalinta dambe haddii waxaa laga baxay sharciyadii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga kulmiye ayaa dibadda looga baxay tana u dambeyso tusaale wareegsana ciidanka laysu adeegsanayo xisb baanu nahay xeer baanu leenahay waa in xayndaabkii sharciyadda lagu soo noqdaa waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa arrintaa waxqabashadeeda leh golaha dhexe waa awoodda u sarreysa waxaa lahaa history repeats itself taariikhdu iyaday soo celisa sidaad sheegayso waa tiiteedii marka waxaan umaleynayaa qofkii kursiga ku fadhiistaaba jiirjiir ku yeelanaya waxaa rajaynaya inuu qabsoomo rajaynayaa sababtoo ah imika waxaanan filayn baa dee yimi oo ciidan aanan filayn baa yimi laakiin ha dhowto dee talaa laga gaadhaya xisbiga kusii jiraya xariir maxamed koosaar star tv hargeysa.